110 qoys oo ka mid ah dadka danyarka ah ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa maanta waxa deeq lacag ah soo gaarsiiyay gudiga gurmadka fatahaadaha culimada diinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo soo wakiishay labada wakiil oo kala Tuke Maxamed Cusmaan iyo Faarax Maadey Sheekh Xamuud. Dadkan danyarta ah ee maanta deeqdan lacagtan la gaarsiiyay ayaa waxa ay ahaayeen dadyow ku sugan degmada Bardaale, isla markaana la daala dhacaya xaalada bani aadanimo ee ka jira degmada Bardaale ee gobolka Bay maadaama fatahaadihii roobabkii deerta ee ku curtay gobollada dalka ay saameeyeen. Faarax Maadey Sheekh Xamuud iyo sidoo kale Tuke Maxamed Cusmaan ayaa waxay u mahad celiyeen cid walba deeqdan lacagta soo gaarsiisay degmada Bardaale, waxaana ay sheegeen in sidii looga talagalay ay u qiibin doonaan masaakiinta inaan walseen darhaad macna baasi leh in dii konta ilaa muqul shan boqol hayti sidii macna la ka talagalay ka batay hatan facekin ka dambe way afartan kun dollar leh in dii afartan kun hatan facekin ku hurey oo tuwasiyaano ka unu kuilaw nekan ay haddii la heer afartan dollar lan ka talagalay afartankii oo haddii la naga hal milyan soo shilin Soomaali haddii la naga hal milyan nagadaas alaa taal macna ma yahay ila heer insha Allah barnaamij ka soo wadna ganacsada culimada gudigi ganacsada oo baasaha sahdiibi macluumaa oo diintii ganacsada dhaqaalaha sahdiibi ilaahay aakhiran kan macna bedel shoo xarga man ka bedel qonuna si sax ah masakin tik deersiyan ilaahay hadii rab insha Allah saas geeko taariikhda ta sagal bilitum illa ma lam kuntum isagal may bantun rogne ani una qiimana deeq hadireen walaalaha isan tabeelan ku aragay tan oo eh gurmadka fatahaadaha iyo culimada iyo ganacsada Soomaaliyeed lacag hadireen oo lacag fara badan ilaa wareegi horena lacag konti dho 2000 iyo hadireen atina wareeguna hadireen 4000 kun beese tan geekum rogno ma iba ani 4000 kun oo damboy qayb kumida una bilawna hatta may rogne kam kumida kamate oo degmada Bardaale marka anoo wakiil iyo walaalkay Tuke wakiilkeena gudiga gurmadka fatahaada ee ganacsada Soomaaliyeed geek oo taariikh aan ta siin sheegay oo ay ta sagal bilitum ila ma lama kuntum isagal may ba roogne kaam kumida kaamamka ta kiyaalan degmada Bardaale aan may ba hatta diyaar ngayna oni lacagti isin hadirteen in isin erteen qoys walba $40 mid kamid ah dadka danyarta ah oo aragala oo maanta deeqdan lacagtan ay ka timid gudiga gurmadka fatahaada culimada diinka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu mahad celiyay cid walba oo ay gacan ka geysatay sidii deeqdan lacagta ah loo soo gaarsiin lahaa inta oo Muqdisho haninku gurmideen lacagti haninka tir galan fatahaadihii eediyada hanin deerti waana kama hasimin miisan jo aqraan alanka kaba unoona saaso kala walbarka la annin kuwala dadkan ayaa shakhsigi waxa la siinayay $40 oo u dhiganta shilinka Soomaaliga markii loo beddelo 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Si kasta ay ahaataba xaaladda guud ee degmada Bardaale ayaa waxay u baahan tahay in si guud loogu wada istaago sidii wax looga bedelin lahaa maadaama wali ay xaaladda fari aysan ka qodnayn isla markaana ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Bay in si wada jir ah wax loogu qabto maadaama fatahaadihii ay saameeyeen isla markaana ay u baahan yihiin adeeg walba. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, degmada Bardaale, gobolka Bay.